السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميعا اسم داود يلمن كستو دوريد نغرا شعوتان وهي نوي جمعة بشا سبتمبر نا هو تدوي لاتن سنة دلابة كوني أفر لاتن كا قدوة دورم شكينا كوما غالي دونتان نوحا كاميدا بغربور مدو سيب بلالن لغو سو دوي جيدا هوري امركاسي غوال كا سول يتوك دير وحسو دوي عيدا مدى اسس بي لبحا يمركاسي دادك ديان كوي سمشتين هدو حنيق دونار راغيدا كلا دواني حيلي ينقصو عني امركاسي جيدا هوري يدو سيو كلاي ورر كلا دوان قصو بحيان لنكا مغالد الله سعانود warar hoose oo la helay waxay tilmaamayaan in gudahaan boqorbuur madow uu doonayo inuu fuliyo qorsho ballaaran oo Soomaaliland iyo Itoobiya markaas ay isla ogihiin oo lagu soo diyaariyay markaas magaalada Addis Ababa haddii uu xiyo markaas qorshaha xilligan uu fulinayo boqorbuur madow ee jiidaha hore markaas uu u tagay ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidanka militaryga Soomaaliland oo xilligan doonayo in gudahaan markaas dib la isugu shandheeyo haddaba waxaan igi doonaa waxa wararka ay tilmaamayaan in boqor buur madow markaas qorshahaasi uu wado oo ciidanka SSB ay noqon doono markaas ciidan rasmi ah oo hawlgal markaas sameyn doona gudaha arrintaas ay durustaagi doona iyo waxa sida loo soo dhaweeyay boqor buur madow iyo jiidaha hore markaas iyo warka kasoo baxay magaalada Laascaanood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa kulan xasaasi ah markaas ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu isugu yeeray dhalinyarada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada halkaas ayaa markaas looga arrinsaday xaaladda uu dalku ku jiro iyo sidoo kale arrimo badan ayaa markaas looga hadlay kulanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya xilli xaaladda Geeska Afrika ay sii xumaanaysay markana waddanka Masar la tilmaamay inuu weli wado markaas inuu dowladda Soomaaliya oo gudaheeda markaas ka sameysto saldhigyo ciidan iyo weliba inay diyaarsadeen dowladda Masar markaas goobihii ay sii degi lahaayeen oo haatanba markaa la bilaabay saldhigyadii in la sii habeeyo oo dowladda Itoobiya lafteedana gudaha Soomaaliya ka wadayada lafteedu howlo markaas ay doonayso in ay gudahaanba ka hortagto waxa haatan ka soconaya markaas Soomaaliya oo Soomaaliya gudaheeda ayaa markaas laga cabsi qabaa in lagu dhex dagaalamo haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxa uu ka yiray aniga doona arrinkaasi iyo kulamadii isdaba joogaha ee ka soconayay maalmahanba madaxtooyada Soomaaliya iyo dunida oo markaas aad uga yaaban waxa ka soconaya bariga dhexe kadib markaas duulanka xoogan ee haatan lagu hayo markaas waddanka Lebanon oo Lebanon waxay sheegtay in gudahaanba ay qaadi doonto weerar isdaba jooga oo isku difaaciso sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in hubka halista badan ee nukliyeerka markaas loo isticmaalo dunida Iran way soo hanjabaysaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in xulafo cusub ay sameysteen wadamada Shiinaha Ruushka Iran iyo sidoo kale wadamo kale ayaa haatan wararku ay tilmaamayaan haddaba dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa markaas laga cabsi qabaa inuu ka qarxo bariga dhexe oo haatan xaaladiisu ay sii xumaanayso iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladda Masar lafteedu xilligan ay khatar weyn markaasi kusoo fooleedahay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee barnaamijku ma qali doontaan saaxiibeyaal soo dhowaada aan ku bilownay boqorbuur madow oo ku sugnaa bariha markaas Soomaaliland ayaa waxa uu tagay jiidaha hore markaas ciidamada SSB ay ku sugan yihiin ciidanka SSB ayaa rasmi ballaadhan soo dhaweeyay boqorbuur madow oo muddo dheer markaas ka maqnaa Soomaaliland haatan dib ugu soo laabtay maalmahan socdaal markaas ku mareeyay deegaanadaasi boqorbuur madow waxa uu sheegay in uu sababta ugu weyn ee uu soo laabtay ay tahay in markaas kala qoqobka iyo waliba dhibaatooyinka ka jira xilligan Soomaaliland in la xalliyo inuu imaaday haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi boqorbuur madow maxay tahay sababta xilliga Soomaaliland ay gudahaanba u cafiday ee uu howlahaasi u bilaabay iyadoo wararku ay tilmaamayaan in inta badan markaasi xukuumadda Soomaaliland ay kabayso ama markaasi ay gudahaanba xilligan gacanta ku hayso boqorbuur madow wararku waxay intaas ku dareen sidoo kale in waddanka Itoobiya laftiisa qorshe ay markaasi Itoobiya iyo Soomaaliland isla wadaan inuu jiro oo la doonayo in gudahaanba xilligan boqorbuur madow uu howlahaasi ka shaqeeyo haddaba maxay yihiin howlahaas ay la isweydiinayaa howlahan ayaa la tilmaamayaa yihiin ciidamada SSB markaasi in la xoojiyo oo ciidamada markaasi xoogan ay noqdaan oo deegaanadaasi markaa gudahaanba iyagu weerarar qaadi karaya hadii la soo weeraro markaasi iska difaaci karaya ciidankan waxaa loo diyaariyay markaasi inay noqdaan ciidan deegaankaasi markaa ku filan oo iyagu xitaa hadii markaasi weerar la soo qaado iska difaaci karaya waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan dowladda Itoobiya lafteeda ciidankan ay u adeegsan doonto ciidan rasmi ah laga dhigi doonaa kadibna waxay noqon doonaan ciidan markaasi ay gudahaan Soomaaliland adeegyo kala duwan markaasi u fuliya oo dowladuhu markaasi waxaa jira ciidamo xitaa dowladaha waaweyn ay isticmaalaan ciidamo kala duwan oo ciidan kasta waxba loogu talagalay markaasi wax ayuu qaabilsan yahay hadda Itoobiya kale waxaa ka jira ama markaasi dowladeenka Soomaalida oo kale ciidan maleeshiyaadka lagu magacaabo oo iyagu markaa booliisna aan ahayn militarina aan ahayn markaasi ciidamada Leopolis sidooda iyo galabtoodu
وعيدا أنا بوليس نحين مركاسي ميلتري بي أنا حين عيدا ساسو كلا يا لغا دوني مركاسي نقضان عيدا مدى مركاسي اس بي عيدا ما لغو داري أي حلقا لدوني نقضان عيدا ساسو كلا وعيدا سيدا ميلتري غو توبران حول غلادا ميلتري غو فليا وكلا فليا أي لدوني إن كور لوقا دا تيدو دا تاسو كيني كريسا إن قدهان بأي مركا أي حتى مغالوين قبسان كريان أو أي ورقادي كريان isku soo dhawaada boqorbuur madow iyo waxa isku dhagan oo isku jawaabaya markasta iyo garaad jaamac garaad cali oo iyagu haata markaasi u muuqato in la isku helay oo ay gudahaan labada dhinac markaasi ka soo kala jeesteen dagaalka ugu adagan waxa uu ka dhaxeeya boqorbuur madow iyo garaad cali oo Soomaaliland waxay muddoba raadinaysay markaasi gudahaanba halkan cidii ay ka safi lahayd ee markaasi ay u dhigi lahayd garaad jaamac garaad cali maadaama uu yahay markaasi garaad oo isagu madax dhaqameed uu yahay waxaa raqamayd kale waxay raadinaysay marka gudahaanba xilligan la googoosto waana ay heleen oo boqorbuur madow ayaa xilliga markaasi isagu halkaasi soo istaagay dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan waxa uu magaalada muqdisho uu kula yeeshay dhalinyarada soomaaliya waxaana uu kala hadlay markaasi qaybo ka mid ah gudahaanba xaaladda waddanku ku jiro iyo arrimaha kala duwan markaasi xilligan taagan madaxweynaha ayaa dhalinyarada uu qaabilay markaasi la wadaagay xaaladda guud ee dalka qorshaha difaaca midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda gudaha laga gaaray dagaalka lagu cidhibtiray khawaarijta iyo weliba dowlad dhiska soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa dhalinyarada ka dhageystay warbixinno ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada soomaaliyeed xasan sheekh ayaa dhalinyarada ka dhageystay aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka isagoo markaasi ka warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada gaar ahaana shaqa abuurka iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya markaasi dowladda sidoo kale waxa uu la wadaagay xilligan in dhalinyarada looga baahan yahay inay door fiican qaataan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda oo meelo kala duwan markaasi lagaga soo duulay sida uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud haatanna muuqata akhyarta sharafta leh hawada nagala socoto wuutan iyo kulanti dambe nabadgelyo.